السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحنا فتوش فمري سودة وعلا ولاشي فتوش تلاحك داولي سين وفتوش فمري أدبت مهسن ترى أصحابتك بضلان وحنا وماشا على الشنال كي صوب وقت مركز تا نيوسيد لقيستا وحيابها أن صوشير قرية أما إنك قفا إيدينا يو أن لقيستا صوب ما أنت وحربا سابر أكركو صوركتين وحربا إن اللو ذا وحاد الله ياقولا وحاس محيين قفكي وقوه الرييي ابن آذنا انت اللو يرعضي een oo lagu xiro ama lagu sameeyo la galiyo doofaarka wadnihiis heartkiis sheekala yaabla iyo waxyaabahan ka soo bartay iyo koronaha een cirbada koronaha la dadka sugaaya in laga bedelo wadnaha ama amin beerka een waxyaabaha yani coronavirus ku saabsan si isku yani isku xiran yihiin ayaa ni sheegi doona insha Allah waxyaab badan aan ka soo bartay yani ninkaas waxa sababta loogu gariyay in loo gariyo qofki uuna noqdo qofki ugu horeeyay ee doofaar ee heart kiss ku loo gariyay heart transplant lagu sameeyay waa sheekada ugu qosolka badan yani la qosol ma ahana way la yaab way waxa ugu horeeyay way hadana qisada loogu gariyay ayaa la yaab leh okay soo laban nin way labada in kaga sheekayn doona mid wuxuu helay bahal mashiin oo u bedelkiisa u gareysa wadnaha wadnihii yacni oo ah oo mashiin ku shaqeynaya mashiin ahaan oo la bam kareynaya buk bahal laga siinaya sababta labadaas nin inta Ameerika ka dhacday labadaas nin ku qasabtay inay wadnooyinkaas helaan ayagoo ku sugayeen qof soo dhinta ugu jireen liistada ugu jireen sababta ay u helaan waa wax yaab la waa marka soo dhawaada insha Allah barnaamijka subscribe saara because markasta 10 in la wadaago you know dadku wax baan rabaa inay ka faa'iidaan because weligay maan ogeyn hadda caafimaadka ama dhaqtarka hadalkiisa dhageysan weysid waxyaabaha aad weyn kareys waa wax la yaab leh inaad ogaato okay assalamu alaykum kusoo dhawaada fatush family ma sha Allah waxa imaaday aad u qurux badan waxaad ka heli kartaa in storekana online ka taleefanka naga soo wac ama snapchat ka igala hadal sidoo kale waxa imaaday go'yaashii sareeraha iyo miiska qadada ee alaabti la saaray shipna waan sameynaa insha Allah so ninka ugu horeeyay waxaan ka hadlaynaa faras ninka ugu horeeyay oo la siiyay heart egg bank wuxuu sugayay mashiinka loo galiyo yaani waa mashiin saacideynaya inaan noolaato okay oo yaani shaqeynaya wadnihii camal ku noqonaya marka waxaa dhacday ninkaas wuxuu diiday talaaq oo coronavirus talaaq ayuu diiday soo marka waxaa laga saaray listigii ahaa in qofka soo dhinto wadnihiisa loo gariyo okay wadnihiisa soo loo gariyo ee difamirkiisa hadlayaan markii ka waxay dhahayn inta laga saaray because belief kiisa way waxa uu ka believe gareysan yahay way vaccine so isku dugs then isbitaalka dhaqtarku waxay u moodeen inay ka wada ninkan wuxuu aaminsan yahay so way ka saareen laakiin hadhow dib waxay ka raaciyeen ma u diidana talaal ilaa uu yaraa uu soo qaadan jiray okay uu soo qaadan jiray talaal laakiin madam uu wadnahiisa la yahay oo xaaladiisa ay isbitaal yaalo oo xaaladiisa daran tahay ayuu wuxuu ka baqay in cirbadu ay u keento dhibaato yacni uu ka dhihi karo you know wuxuu lagu sameeyay sidaas waxa dhaw dhahay yaa dib ka dhayn laakiin markii hore maxaa looga saaray listiga because dhaqtarkii ayaa maqli weysan talaal because waxa dhayn qofka inuu u dhinto coronavirus talaalkiisa la siiyay waxa ka daran markuu wadnaha u dhintay yacni kaasa u dhibanay mar okay cirbad lagu dhufto corona uma dhibinaysa camal ay ku wadaan aqaatiir soo waa laga saaray meeshaas maxaan ka dareenay waxyaabaha qaarkooda dhaqaatiirta hadii la diido inaa waxyaabaha qaarkooda ku weyn kartay listiga dhan uu ku jiraa baf laga sii laba cunugu lee haddana islaanta uura u leeda okay and he's like mashiinka 5 years bis isticmaali karaa uu ku noolaan karaa so 5 years wuxuu sugayaa in uu sugo wadne because listigiiba laba gelinaya soo jaahid hadda istaaf waxa coronavirus diida talaal waa lagaa saaray the forever 5 year ka iska noolo yeah they had done adey ku talaaw okay waxa dhacda mashiinka ma uu ku dabaalan karo mana ku qubaysan karo waxyaabo badan isku shabeyn kareen okay very hard way laakiin waxay ku leeyihiin
شان سنو كنو لان كرا اري تايم وحكو سو بودي كرا ودمان كرا اوكي ني قف كان كرا او اوغو هور ري اساقنا يعني قف كي لو قري ودن دوفار ودن دوفار او لموديفاي كري لموديفاي كري وحواي وحبا لغو سمي ويلي بدري you know ووضنه دوفار كا سو وحي سميين دوفار قدنيس انت لسواقات human is not going to be able to do because ila hay wuxuu sameey DNA iyo wax isqaatay you know qofka hadii wax isqaadan waa mashqeena you know dadniga galnay meeshii hilib iskaga dhimana so first wax waa ina banaanka ku soo ogaataa inuu shaqeynayo DNA gisi DNA qofka inay sidee yihiin wixii so modify nimada sasa laga wada so waxa la sameey waxba lagu durduray waxba lagu sameey so waxa laga dhigay inta qofka jirtiisa DNA gisi ilaahay yaani digigisi wixiisa dhan kana sentin laga dhiga sidoo in qaadan karo doofaarka biki doofaarka wadnigiisa ya banaanka laga wixii ugu yaabka badnaa waxeed cocaine waa muqaadaraadka laga caranay cocaine qof lagu qabtay waa lagu xiray sama maqli jirin ayaa kamida waxyaabaha loo lagu preserve garay kana wadnaha lagu daay ku fiicnaado lagu sameey daawas laag wax la yaab leh wixii laga cararay aa lagu sameey saako dhanka study green barnaasha ka sameey ayaa kamida wixii lagu sameey so ninkan asagana waxa laga kigree waiting listigi because waxa leh because dhaqtarka recommendation kiisa caafimaadkiisa ku saabsan raaci waay so marka qofka markii la greenayo waiting listiga wadnaha waa inuu dhaqti wixii ugu yaabka badna aan bartay ahayd yacni ilaan kaliyahan iyo beerarkan iyo ilaahay naguma kalifo inaan helno yacni ilaahay yuna inaan xanuunsano waxaan ka wadaa aan u baahano ilaahu noo baahan qof kale jirkiisa ilaahu kan nasiisay ilaahu noo hagaajiyo marka waxaan la yaabanahay dhaqtarka amarka ilaa dhaqtarka tuu cala diidis baasha waa lagaa yacni waxa la ama dhaqaatiirka amarkiisa caafimaadka recommendationki ay dhaheen samee ayuu diiday soo marka waxaa laga wadaa kaba soo qaad waxaa lagu yiri qofkaana camar kala xanuunsaday wadnaha sugaysaa waxaan sii isticmaal ama daawada isticmaal ama waxaas ha samaynin okay waxaas ha samaynin you have to listen dhakhtarkaaga intaas markaad good ahaato qof fiican you know dembi gelin dembiga marka disqualify ma sameynaa I think inaad waxyaabo badan baa jira maqaadaraad waxba isticmaalinin you know you have to clean because waxaa loo diidaa how many people are dhimanaysa inuu qof soo dhinto sugaayo how many people are isbitaalka saal yaala oo waiting u jira oo waiting ku jira marka adiga hadaaba ku ciyaar oh yeah wixii he is not able to take care of idali you know ma uu ka taxadiri karo lama siin karaayo ma ku taxadiri karo because malaakiisi uu ka taxadiri waayo okay waxa qofka markuu bixinayo because dadkan soo dhimanaya oo kooda la bixinayo dadka la gelinayo dad baa dhalay soo waxa laga cunugooda uu jecel yihiin waxyaabaha loo aqriyaa waitinka waitinka ka sukow dad baa dad qaasa siiya oo kaba suqa hadda haddii hooyo ay aragto cunugeedii ka dhinto ay aragto ilmo yaroo kale la eg oo ilmo kale rafaadayaan oo wadna la-aan hayso ama keliya la-aan hayso ama ximin hayso waxay leedahay because of I wanna cunugeyga xibintiisa inay qofkas ku dhex noolaato okay so we dooranayaan si qofkas qaar axta waxay sameeyaan hu waxay sameeyaan qofkii wadnaha u geliyeen la kulmaan markaasay wadnihii inta ka dhigaysanay dhugdhugdhug waxay leeyahay cunugeyga wadnihiisii oo nool waay cajaayib wala technology waxbay sameysa technology waa naga cilmi badan technology-ga waxa waaye waa wax cajiib ah technology wax la yaab la dadka lagu dhigo you know dadka lagu tabatusayaa waa inay isdhahaan waxaa sameynaysaa maalinba sii dalacaan while aanan waxba samayn karin okay maanta qof haddii la qabto xataa dhakhtarka mashiinka sameynaya krif iskala ma iscelin karo you know ma isnoolaan karo laakiin mashiimadii waa lagu baashaalaa waa ilaahay wuxuu soo dejiyo kasta waxaa raa alxamdulillah qofkii inuu dhaa laakiin darsno dad badan ay u dhehaynaa jiro ninkii marka sidaas ayaa looga kick out gareeyo looga tuuro asagana waiting listiga because waxaa leh what's the point oo lagu siinaya dad kalaaba waiting listiga ku jira xataa maxkamadda dhawlisra kori doona ninkan waxaa la yiri mindha waa lala hadla waxaa la yiri ka waran haddii lagugu tijaabiyo no choice wuu dhimanaya haddii lagugu tijaabiyo doofaarka wadnihiisa lagu siiyo mindhaa waa la akhriyay riskiga wax asagiina dee ayakiina waa ku tijaabsanaa adigana waxaa la yiri dee choice ba marihid waa dhimanaysaa soo haddaa anaga wadnaanku gelina dhimato mac salaama haddii aa ku fiicnaatina calaytaxa lagu use greenu yaalla fiya
بنانكا لوسو هي لوسو عب هي حيوان كورد ما تهدى بس او نوين كورد لوكاب سنة لوسو سمي لوسو modified gray DNA less carbon DNA that to human camera color لوسمي بس and CD by لوسو still is working وحي دعي دعنا لما اقوالا واجكرايا لك وحي لقو شطي بم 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 عاتا ايب محادات بضان حيوان لصوقو قوين دعنا او غدنا هو دمينا لقو قر دعنا ورواات شاكادا اعد بيقولا يا بنات على عاد نينكا وحي بتاقين it's there is nothing to lose لها you know nothing to lose يعني وابر ابن ايب مش واليقا ساري يعني الليستيق واليقا ساري ودنا دنبقف السين دعنا ما لهان بيه so what's the point الهي عافي انت حنوصل إلهو هنا باهم أنت أباهتنا عاف حمل إسلامات قفر ربما لهم مركا شاكادس إغايا بسي أيا وحي إهد مهيمة دعين كل الشهر قري أغو عافماتك لأختارك إغاي سمويني سبحي عابدن بها كلوس قري قرر أنا وحتى شاكادس ده يعني وحي أقدرنا بكس أغو ياق رغبق حياقا وعرف لأختار بها وحاسير ما مصمينا يا رحم سو يا so إنا وحيابها قف ووديدي ويالي بهاش الاسكو قليو الاسكو ميسك كمبيوتر كالاسكو قليو إن أي وحيابه بضان إهدو قف وكين كرت إيوه وحياد وحي أنصابر تقل لقاتير تهدا دراع ويسي يعني recommendation كود سو قف هدا دليرا هوي سيجان كاعبي وحقا سوحوني ودنها وحوني ودنها وبرئ ماد معبتا واعب ورغدنه باقصير لعرى واعب مدكلا وقصير لعرى واعب ورمد هلو ياقلنا يويت الليست نو باري قلنا بكسو حالي تاعي بابي كتحدر ويس عد ساكيس وعد كسي صلي صمارا هو مركا ساس بقى نقول الشير قري يعني انا اوقاتين يا حق نخترق انا يا شاكذ يا مركا قاركو تقسم وحكا سينا لسن قريس لكن دم اهدير لو قلوه وحا السماء وعاف ماد كان عادي كوفي يعني. أنت أختار كلا لسه نقرأ واسكت في عنده، أوكي؟ أوكي؟ yes. ساس ما يقول شيء غير إن شاء الله. إذا كنا برنامج كسيس شارقرا يضط بضم بفائدة ويلا. حتى يا حتى بح قف دب من ده حتى كان كقول استانين كان أشقى يع هذا أول نقطة. 50 سنتيمتر he was old 57 year 57 وابن جاو you know وحبه أخرى ما مالك و 57 وحبه أخرى ورا أنت 57 وبيبي يا وضن كان فوق 57 وألمير أنت. ووقتي قوم عن ترى 57 المية وحي قري كتجان كرين أدق له بس أسكب عشان سنتها باور كل بدن قت وكيف 57 is very young لكن وضن كاني إسلامه فوق بدي كرتوا عليه ووينات وضق لكن أنت ويا يا جبر جمراتي و 50 مرك إن شاء الله أساس وهذا صاحب يلا رشر قري عشلة برنامج كان قاد بضد بضم أنفع رقاتير تيا إنا اللي جيست إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.